السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دو جنكيغا ايان قوف دون وامر كلي اسكو سو لابشو وناكسن اي موقع لكلا عصب فضلا هدا ايو عصب تهي سبسكراب يسار كمن نقا صحابتي هدا هوري الى جوبتنا لايك اي شير اي كومنتي واما هدسن تيهن دمان ولا لها فحيران جنل كيغا ميل كستا جوبتين وحان الله ينكي رجينا يا نبد اي عافي مادنا تكون ولاتان ان شاء الله اصحابتي عصب اي كسو بيرت جنل كيغانا وحان لايق عمي فرون كسو دوالا جنل كوا جنل كينا سيدوك الاسحابي موقالك هوا انا لايك سارتان وادا لايك تكبقيلين وإن كرتينا يا إن شاء الله إن الله كسرتان وأمر كلي قصة كلا عصب إن قصة محايلة سو ذاكتي جبر سوماليات أباي سوماليات وكل دقن أما كنول هذا ودم هذا هرمري جبر أمر قصة إذا بلا وحي كبلا بنا يساوي حي ترى أباي وحن قول سدي إن أنا جو جرا 17 أما طبعا يتدبسنا مركز أن كقل جبي ترى دبسي سري كبعد وحد عضي ترى إن مركز ويلكي مركز نورش أن كم دوني ilaahay isla markiiba inuu nagu isaaqay wiilkeena koowaad oo nolosha ku soo biiray markuu wiilkeena noo dhashay tiri xaajigeyga wuxuu noo soo jeediyay in aan safro yaani inuu asaga safro uu aado wadamadan hormaray anigana waa ka ogolaaday tiri kabacdi uu aan baxay tiri oo wuxuu aado wadamada hormaray kabacdi markuu naga tagay tiri runtii waxa isku soo haray aniga iyo wiilkeyga dan markaa waxa dhacday tiri isla markiiba inuu asaga halkaas shaqo ka bilaabay sharciga fudana hore uu ka helay uu isan Ilaahay ku dhibaateenin sanadkan wuxuu ahaayay tiri 16kii ama 16kii bacdeen markaa waxa dhacday tiri wuxuu noo soo dir jiray biil mustakafiya tan kale wuxuu markasta wiil soo xiriir jiray wax walba aan u baahday uu isiin jiray nolosheen waxay ahayd tiri noor runtii aad u farxad badan kabacdi markaa wuxuu sanado adii dhowr sano markuu maqnaado dib ayuu wadanka ugu soo laabtay haddana Ilaahay wuxuu nakala siiyay wiil labaad kabacdi markaa waxa dhacday tiri xoogaa bilaa ah markuu la joogay ayuu wadankii dib ugu noqday uu ku noqday meeshii uu ka imaaday runtii wuxuu igaliyay tiri nolol tan ugu qiimaha badan wax walba u baahana uu isiin jiray kadib wuxuu bilaabay tiri inuu guri anaga aamirka u leenahay oo magaalada nooga dhis awal waxay dhahday guri anaga aan leenahay muuna nool dhisnayn markaa wuxuu noo dhisay tiri guri oo dabaq ah markuu dabaq noo dhisay anigii isoo dajiyay kabacdi asagii wuxuu bilaabay tiri ganacsi in oo uusan ku ekaanin meeshaas uu ku nool yahay balse uu ganacsi bilaabo ganacsigii wuu u bulaalay tiri runtii maasha allah uu noqday nolosheeni marba markaas si dambeysa way sii qurxoonaanaysay mar walba uu soo helo yacni uu soo helo inuu noo imaan karo fursad ahna wuu noo imaan jiray tiri taleefanku iiga sheekeyn jiray runtii waxaan ku noolaayay tiri nolol inaba aan caadi ahayn xataa waxay tiri markii aan geeni saddexaad u dhashtay oo magaalada imaaday wuxuu ii gadayay tiri baabuur uu i dhahay baabuurkan ilmahaaga madrasada ku geyso magaalada waxaa rabtid uga soo qaado intuu joogana isaga i baryay tiri si markaas baabuurka loo wado haddana wuxuu dhistay tiri magaalada ka dhistay guryo kale guryihii anigaa waxay tiri ijaari jiray isaga intuu joogay u dhisay anigii furooyinkooda igu wareejiyay mas-uulaan ka noqday runtii nolosha qof walba oo markaasi i yaqaanay uu igu hambalyeynayay ininkeyga Ilaahay uu risq weyn oo waasic siiyay uu bulaalay marka waxaa dhacday tiri markii dambe gabar walaasha ah oo qurbaha ku nool inay jirinayaan ninkan oo mar walba keligiis ka maqnaa kale inuu kula qabo ka baqaysid miya waxaan ku dhahay tiri ani ninkeyga waa aad u baay uu kalsoonahay daqiiqad walba taleefan igala hadlaa sanad walba uu ii yimaadaa ilmihiisa uu ka warqabaa ma ila qaban ninkeyga naag nina qaban saan uma eko laakiin waxay tiri warkii walaashay way igu sii badbadisay mar walba waxay tiraa maya hadduusan naag kula qabin waa inuu meeshu asagu ku nool yahay uu ku geeyaa waxaan bilaabay tiri markii inaan ninkeygii dhaho niho waxaa rabaa meesha adiga ku nooshahay inaa igeysid aniga maxaa la dhahaa ilmaha keliga inta ma ku hayn karo wuxuu i dhahay baay maxaa kaa maqan waxaa rabtidan ku siiyaa ilmaheena wadamadan gaaladaha naga geynin anigaa ku nool anigaa dhibkooda arkay anaa arkay ilmo yacni halaabay waxaasoo dhan waxay tiri markuu ii aqali celiyo waa ka qaadana haddana walaashay igu soo shubayso haddana walaashay kii rug igu soo siisa asagoo ku shuba adiga waxay tiri nihaayadii waxaa dhacday in ninkii anigu isku buuqno noloshii quruxda badneed yacni aan aqligayga ku ceshan waaye markii dambe marka walaashay waxay ii dhahday tiri anigaa ku wadaayo adii ilmahaaga ilmahaygu markaas waxay yihiinay tiri shan caruur ah ma aha dabcan ilmo yar sanad walbana wuu ii imaan jiray tiri ninkeyga kabacdi waxay igeysay tiri nairobi nairobi markii igeysay ninkeygii waa wacay waxaa yiri nairobi aan joogaa aad intuu iiga xanaaquu taleefkayga dansaday tiri kadib waa ku celiyey aabbu wax dhala waaye haddana waa iga qabtay markaasuu wuxuu igu dhahay maxaa intu ku keenay sabab
هدا أني أديك وناجين ربتيد هدا قروح أني مستقبلك المهن ربتيد وأنا ودنك دي بقول نقطتي ها وحا إيري وحا ربطامي أنا شقالك وأهاد أنا إلمها رعنتو إنتو أكريو أون سي سيو وحي تر مستقبلك قروح بدنا وحا بو أركاية تر أني كي شقالك وهاي أديك وحا بلابي يترين كي إنا وكو أفعليو إنا أوامير هذا الذي يسيد ديدو بعدين مركب وحي تري een asagana wuxuu go'aan ku gaaray in ilmihii uu wadankii uu ceyliyo haduu rabo inuu mustaqbalkeena sii socdo hadii kalena uu wuxuu isla iga filanayn igala kulmaayo waa ka dhaga adeegay tiri markaani waxaa haystay tiri ninkeyga xilligu maqnaa lacag fara badan uu ii soo diri jiray tiri oo aan aruursaday iyo lacago gurigiisa oo guriis aan ka qaaqaadi jiray isaga aruur u dhahay haystay tiri al cumuum waxay tiri walaashay wixii iga radeeyay tiri wadan ka mid ah wadamada horumaray laakiin wadanka isaga uu ku noolaa uusan ahayn marka marra wadankii inaan sheego een bacdeen waxay tiri hadana waa wacay markaan wadankii tagnay aniga shantiidii caruur aheedba oo qab waxaan ugu galiyay tiri dacwo qof kale noo dacwooday ah een adiga si ku tagtaani bisab dimisi ogaan karo laakiin sida igu sheegto waaye wadankii markaan galnay tiri waa wacay waxaan dhahay halkaas aan jooga markaas runtii aad u qaraacmay tiri meelmeegiya wadan gaala keentay ha se yani aqligaag walaashay noqdimay waan keenay qalaas aniga meesha rabo waa imaaday hay meesha rabto ma joogtid oo ha allah ku garab galo way dhahay tir qalaas ani adigana waa kaasa waa noo kala dhamaatay ilmahaaga iyo adiga ilmihii adiga yani go'aansaday soomaa in halkaas geysid allah ku garab galo sa ilmahaagu waxa fidinaysid hooyatay waa taqaanaa nabaday bacdeen marka wuxuu bilaabay inuu taleefankiiga dansado iga qabo waayay aniga waxaan aaday galay tiri cid loo meel waxa la idijiyay tiri tuula ah oo maxaa dhaha wax ku caawinaya lahayn waxaan dib u milicsaday tii nolosha quruuxda badneed gurigaygii wax walba ii yaaleen gaarigaygii aan ku soconayay waddankaygii hooyo waalidkaygii dhan walba iga taagan yahay runtii dibaan u shalaayay tii laakiin waxay dhahday shalaay muxuu kugu tarayaa waxba ma kugu tarayo adiga ninkii amarka waxaan ku codsaday waa sasabay tii waa tuugay meeshaan ilmihii waxay tiri xataa cunto ma soo qabsan karo meel waxaa la idajiyay tuulo ah waxay caawinayaan male gaari ma haysto maasha allah waaye tiri ninkeygi weli wuu ii wanaagsanaayay wuu soo duulay meeshii uu igu yimid gaari uu ii gaday wadankii uu ikala barbaray asaga qof sharci haystoo meel walba aadi karo ahaa laakiin waxay tiri wuxuu dhahay soo meesha aa rabtay oo aa ku haminaysay oo aan kaa celi waayo ma joogtid haa allah ku garab galo wuu iga soo tegay tiri magaalada muqdisho usoo duulay magaalada muqdisho markuu usoo duulay isla markiiba waxay tiri siima daahine gabar yar oo xilligu i guursanayay da'daan jiri da lamida jirto oo dhabsiistay tiri guursaday guryihii waxay tiri kulligood dadkii intuu u tagay uu igala wareegay oo lacagahana meel igu shub jiray wuu la wareegay dabcan waa nin go'aankiisii la riday soomaa waxay tiri isna go'aankiisii oo qaatay tan kale waxay dhahday gabadhii wuxuu dejiyey tiri gurigii aniga aan deganaa oo dabaqa ahaa oo aniga aqligeyga aan ku cisho waayey anigana taleefanadii uga dansaday tiri dhul dheeraan joogaa sharci ma haysto waxaan sameeyay waxay tiri ma aqaano meeshiyan ooyin iyo baroor ka bilaabay ilmahaygii xataa waxba u qabsan waayey tiri sababtoo anaag iska naseersan oo iska barooranaysaan ahay markii asagii aan weydiinanaya waa idab darantu way dhahaa sababtoo adigaa dhaqa weys haddaa furin rabtidna fadal haddaa dhaqan rabtidna marka ani adiga ishelno allahna gaarsiiyo haddana xaas cusubaan leeyahay nolol cusubaan bilaabay allah ku garab galo aadan u murugooday tir runtii aadan u shalaayay meeshii kama soo noqon karo sharci ma haysti waxay igu noqotay tiri rafaad iyo dhibaato guryihii waxay tiri weliba guriga oo dabaq ah anigu igu qorayay tiri markii kow aan dibadda yacni inaan aado aan ku celceliyey oo igu qanciyay calashaa way dhahay xaaskaygii gurigaasa xataa kugu quraa ilmaha gaalaha naga geynin noloshaasoo dhan aan dib ugu shalaayay tiri kabacdi waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah in gabar ay isoo wacday oo raqamkayga isoo raadisay markaasi waxay igu tirinaa maxaa kugu dhacay heblaayo ninkii halkaasuu naa ku aroosay gurigaagiiuu degan yahay meeshii waxaan ooyin ahayn waa awoodi waayey tiri waa iska baroortay kabacdi waxay igu tiri abaayo ninkaaga darajada uu ku haayay ma ogid hadda kor qisa waxaa jirtay oo lagaa qariyey in uu gabar la heshiiyey yacni walaashay ah gabadhaasna uu dhahay aniga xaaskayga ma rabo in ay naa kale igu ogaato haddaa ilmo yacni ilaahayna kala siiyey markaas waa kusoo bixinaa laakiin gabadhaan waddankii ilmo iigu haysaa ma rab inaan maskaxdeeda ku dheelo marka inaan isqarsano laakiin gabadhii way ka diiday tiri runtii haddana muruga igu sii noqotay tiri sababtoo qof qiimahaas dhan ii waayey yacni qof qiimahaas dhan ii haayay aan dhaqan waayey murug ay igu noqotay tiri haddadan waxaan ahayay tiri qof qurbihii ku nool weli sharci maanan qaadanay tiri
ninkaygina waxay tiri canuga koowaad ee gabadhii u dhashay oo wiil ah. Annagana wuxuu nagu dhahay meeshiina Allah idin garab galo. Waxay tiri jacaylkii iyo noloshii ziiray noqotay, ayay tiri mana kala jeclo, nama soo wacdo. Hadda annaga wacna wuuna salaama, haddaynaana wacna farahu naga qaada. Mar walbana wuxuuna dhahay tiri hadda iyo nolol qurux badanaa ii bilaabatay, ilmahaas waa iga qasaarisay, waddan gaalaa iga geysay, marka baay Allah ku garab galo. Marka waxay tiri qasaarihii aan qurbaha kala kulmay, waxay tiri runtii ma aha mid lasoo koobi karo, xaajigaygii sharafta badnaan halkaasaan ku waayay, qurbihiina waxaan ku haya ma lahay tiri, oo waa kaasaa hoogaasaan hadda dhex fadhiyaa. Noloshiidu quruxda badneeday tiri hadhicin ha jabina. Waxay tiri mahayo gurihii faraha badnaan aniga mas-uulka aan ka ah waa laigala wareegay, kii aniga aan ku noolaa waxay tiri naagaa la dejiyey, xaajigaygii boqorad aan u ahaa waxay tiri gabar u qabaa. Marka abbaay qisadan waxaan kuula soo wadaagayay tiri in gabdhaha walaalahay oo iga dambeeyo inay ku quus qaataan ay u noqoto cibro qaadasho. Waxaan rajaynayaa inaad qisada ka faa'iideen, gabdhaha ilaa igu xiran oo aadan sidaas oo kale aysan idinku dhicin. Waana mahadsan tihiin marba muuqaalka inuu sii dheeraado. Haddii qisada ku cajabisay like ii saar, wixii aragtidaada ahna commentiga iguna soo reeb. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.